gaari bas ah oo ay saarnaayeen culimo shiica ah oo ka soo jeeda dalka Pakistan ayaa waxa ay shil ku galeen gudaha dalka Iran waxaana halkaas ka dhashay qasaare aad u badan oo isku jira dhimashay dhaawac waxa la sheegay in culimadaasi oo ka soo socdaaray gudaha Pakistan ay u jeedeen meelo ka mid ah dalka Iraq iyagoo maraya Iran ay shil xoogan halkaas ku galeen shirkan ayaa habeenimadii talaadadii ka dhacay gobolka Zaad ee bartamaha dalka Iran waxaana la soo markaasii loo sababay cilad ku timid habka bareega sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay baaritaanka hor dhaca waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen 28 rakaab ah isla markaana ay ku dhaawacmeen 23 kale oo isla rakaabka ah 7 ka mid ahina ay aad u liitaan xaaladooda sida ay ku warantay warbaahinta qaranka ee gudaha dalka Iran dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay ayaa isku jiray rag iyo dumar wada saarnaa gaariga oo markaasii safar ahaa dadka ayaa markaasii ka soo socdaalay gobolka Sindh ee dalka Pakistan waxayna ku sii jeedeen magaalada barakeysan ee Karbala ee dalka Iraq si ay u xusaan mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda Shiicada ilaa iyo 13 qof ayaa la rumaysan yahay in ay saarnaayeen baska markii uu shirka dhacay sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalka Pakistan 11 dumar ah iyo 17 rag ah ayaa ka mid ah dadka ku dhintay shirkan ka dhacay gudaha dalka Iran dhammaan dadkaasi waxaa la sheegay inay yihiin shiica ka soo socdaashay gudaha dalka Pakistan isla markaana Ciraaq ku sii jeeday qasaarahan aad ku badan ayaa shirkan ka dhashay waxaana warka soo saartay dowladda Pakistan iyo sidoo kale dowladda Iran dhammaantood waxa ay u tacsiyeen ehelada qoysaska dadkii markaasii ku geeriyooday shirkan iyo sidoo kale kuwii dhaawacmay oo ay caafimaad degdeg ah u rajeeyeen shirkan ayaa ka mid ah shilalkii ugu qasaaraha badnaa ee ka dhacay gudaha dalka Iran waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon